هويدي سعد محل كرتبو حال ديدا حالي ادي ودرنيت الى حد ما وادي ودرنت حال كيدا سبتو ويلكيدي دونك او جعلت ان كدنتي الى حالي لغا تسو صبر ويسي حافظ نوو يمادي و هو يري حافظي دان وخيساي وا انا ايدو كيدا marka kowaad u dhahay ان marka ugu horeen allah naxristo halkii abshigaarna ahmed ان هو انا صور كرني ان هيريس حالي سو غارتي ان حنا نولغو شيغي ان سفر او اادي ان دلخيسه وبخين او بلعد ركاسا سو نقشودودي اني شيل غاري كو غلين انت او دخيسو مقدشي بلعد انت سو كو مقلني دور قف اهايين سي ويل كلي كو دنتين ان الا 3 قف كلنا داوعي هنا اسبتال كيالا نو شيغي وا غارتي ان ما دام صاحب هذا ما حكو تقينا والله أبشر نين آد وفيعن وأفكابن ودبدنين ودجن أنا يا مين أقصوا هذا كرني هو هل مين أقول عن الجرني يران تاني برشة حتى نادو فرعون وبرشة إلا جامعة وين دبل باتشيستا إن شاء الله هاي والله بجامعة أكلمي إن آد وددال بدن آد وفرعون وضد كدرس كآد وفيعن جمعيه مالك عيد وأنا نسوك الدم بيسو نائم هذا oo nasoob booqday aan guriga xaafadda noogu imaaday wuxuu yiri xaafadeeda u xiisay waa inaan ayda ku ciidan marka koowaad u dhahay marka alxamdulillaah wax gaar ah ku xasuusta waxa kamid ah wiil walaalkay oo bil ka hor ramadaankii intaan la galin Nairobi lagu dilay een wiilkaas oo habeen la dilay oo 7 saac habeen ninkii ugu horeeyay noo imaado ahaa oo noo soo ordo hadaan wiilka walaalkayna asna uu ahaa afrigaan marka walaalkay ugu hooyo ugu aabo la mid ah hal meen ku soo wada karnay haajir cadi oo la kulmay oo aad u saameeyay noloshiisa noloshiisa ma had ka soo saartaa dhacdooyinkaas qaamid ku yeesheen iyo wallahi saameen weyn ku yeelatay inkaas waa dulmi weyn ku dhacay dowladan dowladdi koreysay alxamdulillaah oo kasoo kabanay laakiin waxay ku ahayd problem aad ugu dhacay nafsiyan nafsahaana oo u saameysay wuxuu ahaa in hadana aan u joojino noloshiisa watu aha oo aanan ka harin dadkiisa kamid aha bulshadiisa ku dhex jiray aan qol isku soo xirin hadana waa dareemay marka la fadhiisid in uu problem qalbiyan qabo oo nin dhibaato weyn ku dhacday inay tahay waa dareemay marka alxamdulillaah maanta isay maatay waxa waa duco noo baahan yahay oo duceyneena ilaahu naxariisto asaga xafada wada jir ma deganayna magaalada deganayna maye muddooyinka hadda ugu dambeysay wuxuu la shaqeynayay qoladan samakaal marka magaalku u guuray marka hadana xagga shaqadiisa u badatay laakiin uu noo imaanayay gurigiisa kan ah uu noo imaanayay uu soo booqanayay dhowrkii habeen mar uu noo imaan jiray ka alxamdulillaah allahu naxariis waxa ka xusato ugu dambeysay wallahi ramciidii aan isku dambeysay kursi aan ku fadhiyay oo ka caandhay markaan arkay soo fadhiiso meeshaan oo nala sheekeystay si fiican oo nala baashaalay aniga waxaan aad u sheekeysanay si fiican oo u sheekeysanay isku dambeysay maalinkii habeenka walaalkay dhintay oo ii imaado aniga askiligeen ilaa salaad subax ila gaaray aan hoyisbal iyo kawarn qoyskiisa xaaladooda waa hooyo xaalad wallahi hooyadiisa hadda ma hadli kartaa xaaladeeda xalay aad u darneed ilaa hadda way aad u darantaa xaalkeeda sababtoo ah wiilkeedii dunka ugu jecleed ka dhintay ilaa xalay laga tusay sabri weesay marka kulay waqtigiisa inta isku ka hooyadin ilaa hadda xaaladeeda ma fadhiiso internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah